wararka laga helayo gobolka City ee ismaamulka Soomaalida Ethiopia ayaa sheegaya in 24 saac ee la soo dhaafay ay si xogisteen dagaalada u dhaxeeya Soomaalida iyo Canfarta. Wararka ayaa sheegaya in qasaarihii ugu badnaa labada dhinac ay isku geysteen, iyadoo dad aad u badan oo labada dhinac ah ay dhinteen. Xaaladda ayaa ah mid aad u adag oo dhinacyadu waxay kala qabsadeen maxaabiis iyo hub culus. Maleeshiyaadka Soomaalida ayaa la sheegayaa in dhinaca Canfarta ay ka qabteen maxaabiis badan iyo hub, halka dhanka Canfarta sidaas oo kale iyana ay maxaabiis ay ka qabsadeen dhanka Soomaalida. Ciidamada federaalka Ethiopia ee la geeyey gobolka City si ay u kala dhex galaan labada dhinac ayaa sii kordhiyey khasaaraha kadib markii madaafiic hub culus ay ku garaaceen deegaanada labada dhinac. Dowladda Ethiopia ayaa ku fashilintay in ay joojiso colaadda labada dhinac oo sii xoogaysanaysa labadii bil ee lasoo dhaafay. Gobolka City ee deegaanka ismaamulka Soomaalida Ethiopia ayaa isagu waxa uu daris la noqday colaadda labada dhinac. Labada dhinac ayaa kala sheeganaya guulo ku aadan dagaalka, iyadoo dhinac waliba uu sheegayo in khasaare uu gaarsiiyey dhinac ka soo horjeeda islamarkaana dhul uu ka qabsaday. Dagaalka Canfarta iyo Soomaalida ayaa soo jiitamaya muddo badan, iyadoo dagaalada labada dhinac ay salka ku hayaan gacan ku haynta deegaanka. Waxaa jirta in la gubo guryaha iyo goobaha ganacsiga. Waxaa la sheegayaa in dhinacyadu ay dib qabasiyeen dhowr tuulo oo ay kala qabsadeen. Ethiopia ayaa waxaa ku sii xoogaysanaya qallaasaha qowmiyadaha, kuwaasi oo meelaha qaar halis ugu jira in ay fooda isdaraan. Nidaamka Abiy Ahmed ayaa u muuqanaya mid ku sii fashilmaya xakamaynta dagaalka qowmiyadaha u dhexeeya. Abka dahab balas oo lagu sameeyay habki ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya application-ka Dahab Balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.